الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فهردين هذا فري أبو قراع بالبلاشة قراعو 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 أنت بلا شراب كعبان بيراني إسمولي إيه وحول واحد يسنتك ما صار أنا وحول بقى قلب الدير شهر لابد جاي هذا كي وياك رقاره دوب حاجة سريعة حرقة بحرية لها ما أنك جسك لا بكرة تجي سكانها تعال ليها دربع بالبلار شها شها قام شرابك هذا ما قصتي شرابك أما شهاد كجلسة أنا وأنت خلاك أنت ما إيش بلي قلت لك خبطي ده كان مدوني أنا يوم ما حبيقي قرعي حبيقي سليداي حسيه قرعي حبيقي سليداي أنا يقولنا حبيبي أنت قرعي بيوم ما حضري ولي جاي قال لا إله إلا الله كيسا بالبلادن أتكلم عليه صو من أكله دلوع دلوع جاي جاي فرحه هتبقى لك غالي يا بكرة ها قراء قراء ياي بدون بطة كان نقص بسعرية تشيلت يعد بسعرية كان هو بدون بطة كايل كايل وحوري دمر كايل قور كله اياي بديب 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 سيدة ها كان في بسعرية خسر وابن بطري كاسي كبسي سليدة هو داوها اللي في داوها اللي في دا حق اسل برسي ها مست سليدو الله يو كفري مينوي هي هي يو كبيرو غا دوان مينوي هي يا سعب كاكل قرع اكل كي قال ابا حقيقة نوك هادو مهرس فرم حكا تغنوا اوغن عصده حكا يبيع قرعه حلنا احسنت راح قرع كان شنو بقول بالا صوتك لا تبال بو كعد سليت دي باك علي دقيق دي باك علي وحل بالك هره من فديان وحل ويش بدري سوقات بريتور تضاب والله بقول بالو قدري او عيالك ابو هود فقير كيم مصاير يو حك احنا قانيو قرعه هو اريانه كيف عمش كافرق كافرق ماكينة ده هيربح هو متغنيه القابان دبكة أكو إني دبكة هر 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 هذا بغيس مليء هذا بقوله بغيس مليء يا ما أنت كهربا الحريف يا غادي في هذا الشيء ما أنت كهربا بيو أرضي تام هذا ذي بي روح ابن تري هنا أنا أشجع أتيج ما يا مال قرأ رد بوري نادر نلويا لا ما إستاي مغضى موقي سي سي هو ها هو ما الله وحال أقوى قشي هر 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 بايدا قرابة دمي يلا هذا يقو يا اسمان يا ويش وريا منوض با أرخير يور وروان نوضي أفمال وما ماذا فلطي وارهاي معنا يقوى كانت هذا يقوى كان وريا بالك وريا تهيم قرنيس أي أبيك ما دي بوري أي وشو نيو بالك واشا نوبان مودي يمينان جو كمية ها
waxaan gaariga waniga aanan gaari u raacin intaan goora ku doonay gowrar jax ka sareeya geedheer baan u salooshay gumbumay igu sigay gabgabna igu qaniinay haraad baan gubayoobi gaajo waan hadli waayey haddaan soo guray warkay goosi haddaan soo gasho uradkiina shay cabdi war mahays ila saaki yaa walka saar urdu doon urqayo aad istaraadi idina wayo waan kala doon aan kala noo ka wariya hadayno magaalayna hadayno magaalayna ay halkaas aan diganayaan wariya oo ilaahay maalay kul meesha kula haysta arwaxa yeega ka xeyn falka macaanu falka ha aranu markan gaadhay ka degan la furin isku ritayo beed baan ku tahay halka ma taad waan haye waxan koodi hadayno magaalayna bartana aan diganaya koodi anne lu gada bahala ariyah ariyah ali gida ah ma dadti war haye kada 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 suswa arkada wa bas suswa leegaya baara kada di ka wabra nafaqe wan dadamaya ariyah dadka wad keenay sabka yaqna ariyah asqadan waxay dhagarad ka hor de meel hayla hayla qabiyo meherada ka hor wees magaalayn yaan meheradu wad daran tahay has magaalayn yaan is magaalayn yaan naga dafra meherada dad kala marbani baa laga sitay kala soo maratanay meherada wad haysan oo niyo anaga hooyo ma anaga inuu ka soo sirgoys meel hayla hayla aad meesim anaga soo afgaysa arkaasan ku yibinaya baan kulniyo waxaad ku yibinaysaa tii adigaasan ku yibinaya iga dafara ashin baan laga kireeyay meesho ayaan dhawid baan dhignay orod meel hele tusaq san yo ariya wallahi tuqan baata waya huwa maana wada wala istila shay la hawo ku taray warna warna ha dabarad la ayana shay ee waxa la walanka fil darana kuma ogla fahmana ugu nacaay ma digo meherdu ayda ku bilaabay ayay oo aga gasbar la timiye waxay ku xalad yaa yaa fufaysa baba walaal xal dhaxantii oo tamariyan baas aan iska kala bixiye bariye ariga degada ay ku qabire ariga degada miilay meheradan ma yade magaranaysa waxaan ugu talagalay magaranaysa markaan imaado inaan meheradan magaranaysa ku magaalayno baal ka soo maratay isbuulay leeniyo waraade deelem ka meherad ma waayay isku bilaadiye haa waan ku raayay haa waxay deeyor walaalahay on playstyle meel baa ku tilmaamay halkaa laga tagayo buux horaadu ku yibsa oo baawurta aad ku yibsa adigu ee quraan laga rabin aniga weey waay halkaa aad ku yibsa daday meherad tahay adigu anaga noo tilmaamay arbaa halkaa masajjaa lagu talgalay hor la horta oo aan soo nibaar kaanu heesa dabe ay aanu heese ama heeso samays ma isaga ha ayay ma adiga horta lugu keen laga dhigo oo ka xaraamsan yahay anigu masajjkan geeriyo horti sadhigaya hadii yibsan waayo kiis laba sunnaad ku ka soo baxaa wuu yibsanayo ku qasbay koode marka waanu heesa hadii aan burush keenay ilkihiina bayad bidhaamaya ka yeela ama baasta galeysiya beerka gowsaha raaciye hore beertay sabaan yesuuska baalid ka qaada waan idin baqayaa soo baad soo baad soo baad soo baad wallahi iyo billahi iyo tallaahi hadii aan dhameyn waayanta mahad maxaan mid la gurayn ama khasab baa waxa war waa khasabniyo meherad anigu baa mushtar maana baa mushtarna inuu shaqaysto ma la yaqaan haysana yaana meheradana waynu wada haysana maanta laga bilaabo barow video laga sii tagaya koode oo ay dul chiefki ma hawl halkay ma kani waan qoray xaga sare ma aha ki xaga sare waan qoray baar kar waaki hoose dul chiefki koode waxa ugu isbiray dabar ku dilaa la sheegay ariga daga dul chiefki ma hay wuxuu qabay ciridki ma war waa arif yaani la muxuu yahay naga daf lagaada koode demarka waynu shaqaysanayno milyoner ilaahay ma aha kar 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 ma aha quraa ma aha quraa aad ay gudoonaya haday karab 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 oo dul chiefki karab karab wariya wariya baal kuma garanaysa waan qoday ma garanaysa kala bax waxba hayay gareen dhaayeen la idin taqliin wariya anaga dhiin baal keen mid qurux badan kala bax ilaahay mushkiladda hadda dul chiefku kanta burushtaa u xaadayna li aadir gida aadir gida aadir gida naga tag iga taarahay la hinaan ka mid keenna laga gurayo billahi ya allah waxib sibaanaya hayna ku soo daynaasinayaan sham naasinayaan sham boqol waa taareegay ma sham boqol bay gabadha ku wax ka yar qaadayn intaan gurayay baan habeenkii sidaa dhirto marka faadabaysana baala meedan alla meesho dib badnayda bismillaahi rahmaani rahiim kibay doonayeen sham boqol ku qaataan wallahi inaan ku wax ka yar ku wax ka yaran qaadayn bal waxa laakiin nasiib daraa ka sham boqol ila yimaada inaan taawadna kaga as ariya de waxa go mahaligniba mahaligniba ma hay wax baan imin ya baa mushtar baan iyalkay ya ay dumar kan barorayaan haday ya ayaan saanigu xibsan maayo waxaan jiraan bariyaaya
والله هو بالله أطلع هذا بقى يقدر أن تذكره والله هنا أنا كميت لك قاضي بالله أطلع هذي مدة منا هذا إيمان طريقة بلادي جو بلادي قالوا أي ولان شو مهرت واقع استاذ دروا اللي تلمح حق اللي تي إيش شغى يسوع إيش شغى يسوع وردنا ما بلقى قاله يا سارة دي بس عمي
waa shaqaysanaya kala meheradii baas halkaas galabtii la fadhiisan jiray kuraasta lahayd meheradii kuraasta lahayd halka aan isagaan taasan la fadhiisan yahay masaatiidada iyo meelaha lagu jiro horta masaatiidka hadaan fordhigo leebsanay